ardada saaka imtixaanka u fariisaneysa gobolka banaadir dugsiga dhexe hoose waa tirada guud waxa weeye 35307 arday waxaa dhagoolayaal ah 29 qof oo saaka imtixaanka u fariisaneysa in dhoolayaalna 12 ayaa ah waxaa ka qayb qaadanaya 1500 oo askari oo booliis ah ayaa iyaguna ka qayb qaadanaya saaka imtixaanaadka waardiyahooda iyo sida maaragtay dadku u kala soco lahaayeen iyo imtixaanka in si ammaana uu meelihii loogu talagalay ku gaaro maamulka gobolka banaadir farxad gooni ah u tahay in saaka ardadii fasalka 8-aad imtixaanka u fariistaan u gudbayaan ilaahay idinkii maaragtay dugsigii sare waalidiinta iyo dadka ardada dhalay oo waqtiga ku soo bixiyay iyo macallimiinta intana ayaguna waa mahadsan yihiin sida dadaalka ay ugu bixiyeen sida hadda guddoomiyaha jaamacadda uu sheegana ardadu waa yaryar yihiin xaqiiqatan ardo badan oo aada u yaryara ku jirta marka in markii la waardiyeynaayo markay jidadka soo marayaan markii imtixaanaadka laftirkeeda xaaladaha kasoo kordhi kara markii imtixaanka ay ku jiraan intaasoo dhanba in lala socdo aad iyo aaday muhiim u tahay oo agaasinka maamulka gobolka banaadir ee qaybaha waxbarashada qaabilsan iyo kormeerayaasha iyo dadka waardiyeynaya intaba si gooniya in loola socdo ayadana arrintaas maaragta waa baraarujinayaa si guud ardada saaka imtixaanka u fariisaneysa gobolka banaadir dugsiga dhexe hoose waa tirada guud waxa weeye 35307 arday ayaa saaka imtixaan u fariisaneysa waxaa gabdha ah 15541 weeye gabdhaha maaragtay imtixaanka saaka ka qayb galaya wiilashuna waa 19766 arday guud ahaana tiradoodu waa intaa hadda inii soo sheegay 35307 arday ayaa imtixaanka saaka u fariisaneysa sanad dugsiyeedka fasalka 8-aad waxaa imtixaanka lagu galayaa 93 xarumood ayuu ka dhacayaa imtixaankan hadda aan halkan ku furno 93 xarumood oo ku taala gobolka banaadir ayuu imtixaankan saaka ka furmayaa dugsiyada ardadaas ay ka kala imaanayaan hadda cadadkooda soo sheegay oo 35307 arday ah 656 dugsi ayay ka socdaan ay ardadaas ka kala timid marka baahiyo gaara dad qabaa jira oo iyaguna maaragtay ardadaas ka imtixaanka galayda ka mid ah oo tiradoodu guud ay tahay 41 arday ay tahay waxaa dhagoolayaal ah 29 qof oo saaka imtixaanka u fariisaneysa in dhoolayaalna 12 ayaa ah marka waxaan u rajaynayaa waa xaqiiqatan iyagoo baahiyo gooniya qaba ayay haddana dadaalkaas bixinayaan oo ay rabaan inay qaybtooda ka qaataan iyo mustaqbalkooda se u dhisi lahaayeen ku dadaalayaan marka guud ahaan waxaan rabaa in allaale iyo intii maaragtay imtixaankan kasoo qayb qaadatana waa u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo iyaduna qayb weyn ka qaadata xaqiiqatan waxbarashada iyo siday u soco laheed iyo maamulka gobolka banaadir intaba ay iskaashadaan oo hawshan ay si fiican u wada wadaan ayagana aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa waa mahadsan tihiin ciidamada ammaanka ayagana si gooniyaha rabaa inaan ugu mahad celiyo oo imtixaanka xaqiiqatan la-aantood shaqooyin badan oo aysa qabsoomeen waxaa ka qayb qaadanaya 1500 oo askari oo booliis ah ayaa iyaguna ka qayb qaadanaya saaka imtixaanaadka waardiyahooda iyo sida maaragtay dadku u kala soco lahaayeen iyo imtixaanka in si ammaana uu meelihii loogu talagalay ku gaaro si ammaana lagu qaybiyo si ammaanana ardadu ku yimaadaan kuna baxaan ilaahay baa mahadaas leh ayagana waa ugu mahad celinaynaa sida fiican oo ay u shaqaynayaan guud ahaan waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo waxaan u rajaynayaa ardada insha allahu inay ilaahay imtixaanka uu fududeeyo imtixaan xaqiiqatan ma sahlana ma fududa ilaahay inuu u fududeeyo dadaalkii ay soo wadeen waalidiinta iyo ardada intaba guul ayaa u rajaynayaa waxaana rajaynayaa macallimiinta saxayda insha allahu iyaguna
سفة عن امتحان كأسح الدونان هدو إله إله هذا هو مسؤولية وضع صارن حقيقة معلمين تا امتحان كصحة إذا هي مارك تي مركل الشاعنة يا أنت بقى كمان ملأهان أنت بمسؤولية نصارن وياي مركل محرجين إن مسؤولية درسي ونعكسن اللو وده بتو آديات بقى أمهات سنتي أبك الذهب بلاس واللوجو سمي يهب كيوجو عشر سنة وحد هذا هالميل كود هيلي كرتا لما أنا دقيت الذهب شيل جروب هذا جو استعماله يا أبليكيشن كذهب بلاس وادقيت ديرات اللوجو سوكردي كوبيحي كويبس كوكايتسو ذهب بلاس هبك وجو عشر سنة إياتكم معمولا كرتا العقد هذا.